سودو هذا الساحبيال والساحبي كنا بلوي أتو كواب كو MS Excel Basics أس أسكا Microsoft Excel أت كبردونتا وحيابها أت كبردونتا قضبات أت كبردونتا وحكمي ده Introduction Basics Tabs and Groups Editing Data Formatting Characteristics of Cells Cell Reference Speak Cells Text to Column Comments قضبات أت كبردونتا أسركا أت كبرنيسا qodobada horta ka muuqdo sida loo abuuray file loo xiraayo file qaybaha uu qabsamo excel ka sida quick access toolbar tabs ribbon name box formula bar rows columns cells sheets zoom scroll bar file name and workbook aan galina simple lat entry sida loo gelinayo xogta workbook iyo worksheet farqi u dhaxay maxaa way spreadsheet maxaa loo qaanaa range maxaa loo qaanaa Workbook سيلا سيف غرينيه انتانا كوبرنيسا وحان كور مرينا قضب كوبات سيلا فرايا لون حرايا فايلسكا لون عبورايا تساليهان هل كانا جوكتا وحاربا انا فايل عبورو Control N ايا تابنايا واكن وحاد عبورتي Workbook حدي ماشن اوكال اجوغين اعد اسكيحرتو اوكاله ان هل كان شاشد ميل بنا ايا تيسا هاتكيلك الدولاد هاي كدب نيو ألاد هاي هل كان كدورنيسا Microsoft Excel Worksheet هل كان كدورنيسا كدبنا مقع وبحنيسا وادي مقع وبحسو كدبنا أوكي ده انتر ده كدب وكان وو كوسمي سنياي مركي إيجا توراني أو مبهن هدر سوك على السير جباركا أو كقر كرتا and start menu وكسوغل كرتا all apps انتها تكتو C كنو فنيسا كدبن E وكانا Excel فرشن كان هدوا 16 مد كي مركا أدو بحان تهي وكوي دمبنا واسكو ميدة كليا وحيرب كل دوينيا هدي مد أد براتو رمان تود وحلمة تهي نواد براتي مركا واكن قاب كل وحيرين هل كاسا كل وفرنسا كليا واكن واحرتي مركا فريسين دبل كليا وكسينيسا واكن وافرتي قيبا وقيب سمو اكسل كا قيب تان كوري وحالي وقانا Quick Access Toolbar قيب تان كوحيكتو وحالي وقانا tabs salaqana file tab home tab insert tab page layout tab formula tab data tab preview tab view tab marka qaybtan waxa loo yaqaan tabs qaybta hoos imaanayso waxa loo yaqaan ribbon qaybtan waxa loo yaqaan ribbon ribbon kas marka waxa uu ku kooban yahay groups marka ribbon kasta waa qari kartaa waana soo muuji kartaa sida loo qarana ribbon ka tabka double click ku siinaysa wakan waqra soomi double click ku si tabka waso muqnaa intana waas ku mid page layout double click ku si wakan waqra soomi double click ku si wakan waso muqdi ama ah ku dhufineysa filartan halkaas ku dhufo wakan filartan marka double click ku si sa soo muujiso halkan wakan shortcut waxa isticmaal karta control f1 isticmaal karta wakan waqra si marka ku dhufo control f1 wakan shortcut ka isticmaal karta waxa ku xigo name box qaybtan waxa loo yaqaan name box waa meesha aad kala soconayso lambarada tusaale ahaan halkaan imow control n de qaybtan aad joogaa waxa raba qaybtan lambarka inaan sheego waa kana waxa joogaa m waxaan ka joogaa 18 halkaas lagu qoray marka m 18 qaybtan ku dhufo waxa joogta c17 halkaan ku dhufo waxa joogta f17 qaybtan ku dhufo waxa joogta waa kana halkaan ku qor kartaa marka u baahan tahay tusaale ahaan xs 15 oo kala dhahay waa 10 la iska dhahay digal waa kana xs alugi tusaale ahaan waxa rabaa m raba m boqol raba inta ra dhahay waa kana alugi hadii u baahan tahay meeshii hore u baahan tahay waxa geynaya a1 waa kana aan waxaan ka baxay der ribbon name box waxa ku xigo formula bar formula bar waxa loo qaanaa qaybtan qaybtan marka waa weynayn karta waa yareyn karta halkan ku dhufo waa kana waa weynaysay halkan ku dhufo waa yareysay formula bar kan waxa loo isticmaalayaa qaadooyinka lagu qoraya marka qaadooyinka aan gaarno aad si fiican u isticmaali doona waa arki doonta rows iyo columns cells waa maxay rows waxaa loo yaqaanaa kuwan jiifjiifo haddii halkan ku dhufto oo kale waa rows halkan ku dhufo
lambaradan ku dhufo waa rows qaybtan isku dhufto waa rows qaybtan ku dhufo waa column qaybtan ku dhufo waa column qaybtan ku dhufo waa column row iyo column qaybtan kaliyad maxaa loo qaanaa cell cellka hadda waa u doorinyahay saas ku fahmaysa qaybtan ku dhufo waa cell qaybtan ku dhufo waa cell row column cells sheet maxaa loo qaanaa kuwan waa sheets tusaale ahaan kanigii sheet waana joogtaa deer waa kan halkan ku dhufo worksheet ayaa loo qaanaa sheet 2 qaybtan ku dhufo waa sheet 3 qaybtan ku dhufo waa sheet 4 intaan haddii rabo inaan soo saaro halkan ku dhufinaya raad kaliya leeyahay waa kan ku soo baxaya sheet 1 sheet 2 sheet 3 mid ka rada geysi kartaa zoom qaybtan aan laga isticmaalaya haddii zoomku waa 200 haddii rabo inaan yareeyo halkan ku dhufinaya waa kan zoom ayre wakas hadii weyninay aan boqolkii boqol oo kale dhexda geynaya waa kan meelahaas ku dhufinaya hadii xoogaa weyninay waa kan qaybtan ku xigto waxaa loo qaanaa page layout wuxuu noqonayaa sida effort oo kale waa kan cabirkan halkaas kaga bedeli kartaa page layout ku dhufo sizeka waa kan mid karta kadhigi kartaa A5 A3 mid karta kadhigi kartaa okay qaybtan marka qoraal kaliyad aad u baahan tahay waay qaybtan ku dhufo waa sida normalka waay waxaa ku xigo scroll bar laba scroll bar aa jirto midkan waxaa loo wadayaa hoos midkan waxaa loo wadayaa gees gees left iyo right kan waxaa waay down up and down kor iyo hoos kanna midig iyo bidix waay haddii tusaale ahaan midkana waday halkana geysi ama halkana geysi waa uu kaa dhammaaday halkana riixaysa marka waa kansa sidaasaad u riixaysaa waa kan kan saas oo kale waay halkan waa riixee saas oo soconaya halkana riixaysaa waa kan waa sidaas oo soconaya haddii muus aad isticmaalaysidna baas dhexda lagu wareejinaya saan wareejin kartaa ama muus baas lagu wareejinaya riixaysaa dhexda ayaad ka riixaysaa sida calaamada isbedelaysa fiir markaan riixo waa kana hoose aa wadaysa marka waa kan haddii aad burinaysidna ayaa loo isticmaalayaa haddii kor wadaysidna waa kan okay scroll bar waa ka baxay file name qaybtan loo yaqaana had tusaale filekan hadda aan ku jiro magaciisa waxaa loo yaqaanaa ms excel course excels waa kan tusaale midkan kale ku dhufo control tab book 1 waay mid kale haddii aan sameeyo fiiri control n aan taabto wuxuu noqonayaa book 2 qaabka loo helayna waa kana close leedahay control tab waxaan galayaa waag buugga xog qaabka loo gelinayaa tusaale halkaana ku dhufinayaa maca ku qor waa kan meeshaa rad ku dhufo waxaa rad ku qor tusaale midkaana rabaa inaa wax ka bedelo rabaa ebel kale ku siinaya waa kan waa geynaysaa midkaana rabaa inaa sidhan tiro oo mid kalean ku bedela rabaa ma tirtiraya maya waxaad markaad dultagto qoraal ku bilaabo keliya asaa tirtirmaayo tusaale ahaan waxaan ku qora hadeer midkaana jooga aliyaa ku dulqaraya fiiri waa kana waa tirtirmaya waxaan filaya inaad fahantiin waa maxay farqa u dhexeeya waag buugga iyo waag shiida waag buug waxaa loo yaqaanaa markaa isku tagaan bejidka ayaa isku tagaan ayaa loo yaqaanaa waag buug tusaale qaybtan waa sheet qaybtan waa sheet qaybtan waa sheet sheetka markaa isku tagaan ayaa loo yaqaanaa waag buug ama ingiriis waxaa lagu dhahaa is a file that contain one or more waag sheets ayaa loo yaqaanaa waag sheet maxaa loo yaqaanaa single page isbrid sheet maxaa loo yaqaanaa isbrid sheet waxaa loo yaqaanaa whole program waa programka oo dhan waay where users can create waag sheets or waag books waa meesha ay ku abuuri karaan worksheetka iyo workbooka meesha lagu abuuri karo ayaa loo yaqaanaa spreed sheet ranges waxaa loo yaqaanaa select ranges ranges waxaa loo yaqaanaa cells badan markaas ku tagaan ee rowska tusaale halka intaanaa dooratay waa ranges ama halaasaan u dooratay qaybtaan qabo halkaasaas u dooratay waa ranges qaybtaana saan u dooratay waa ranges saan u dooratay waa ranges selo saf gareynayaa tusaale ahaan waxaa rabaa midka inaan saf gareeyo fayla ku dhufinayaa saf ha leeyahay
meeshaan dhigaayo ay raadinaysa tusaale ahaan JSBC desktop document browse meeshaan ama brace mid kale dhigo desktop ka ayaa dhigaya waa kana excel workbook hadii pdf ka dhigaysid tagis touchpad waa kana intaana formada ka dhigi kartaa mid ka rabtid xml x workbook waa kana excel workbook waa ku dhufanaya kadibna magaca halkan ku qoreysa kadibna save leedahay waa kana marka aad soo kicinaysid oo kale open leedahay tusaale ahaan hadda waxaa ii furan labadan mid ka rabtid bin waa saari kartaa bin ka daartid waa ka qaadi kartaa waa kana bin waa ka qaadi hadda rabtid bin waa saari kartaa okay waxaan filayaa hadda inaad fahantay qodobadan casharkan waxaad ku baranaysaa tabs and groups tabs hore u soo baratay waa kuwan kore loo yaqaan tabs groups-kan waxaa waaye mid kasta oo waxa osmaana ribbonka waxa uu ka kooban yahay groups hore u soo bartay fonts oo kale waa hal group waay alignment waa hal group numbers waa hal group groupyadaas ayaan ku baranaynaa kow waxaa baranaysaa sida loo abuurayo taab adiga aad leedahay waxaa badan isticmaashaa hal milyan inaa isku keentaa rabtaa hal taabaa samaysanaysaa magaca sida loogu batalaayo taabka sida loo qaranayo taabka haddii u baahnayn shan sida loo dalad garanayo taabka sida gruubyo loogu soo darsanayo lixdan qodob ayaad ku baran doontaa muuqaalkan daawasho ahaan ugu horeyn waxaan samaynaynaa taab taabka marka aad samaynayso waxaad ku dhufinaysaa file options oo meesha uga hoysaysaa kadib customize ribbon customize ribbons aad ku dhufinaysaa home ayaa joogta hadda saa ujeedaba waxaa hoos imaanayo intaasa gruuba ka kooban yahay so editing group sales styles numbers intaan gruuba ka kooban yahay marka haddii mid adiga aad u baahan tahay taab adiga waxaa leedahay halkan new taab ku dhufinaysa halkaas new taab waa kana new taab samaystee magaca ubixi inaa ubixisa rabtaa new taab ku dhufinaysaa kadib rename leedahay magaca ubixi taabkaada tusaale waxaan ubixinayaa balowi kadib okera waa kan balowi haddii aan ku dhufto waa kan hadda wax kuma jiro gruuba ma leh waa samaynay taabka markaa gruuba uu soo darsanayan file ku dhufinaysa isla meeshii options customize ribbon midkaa dul tagaysaa balowi kadib new group waa kan gruubka raad kale ku dul dhigi kartaa add new group kale add new tab rename waa kana halkaasna waa u tagi kartaa magaca u bixi gruubka tusaale ahaan qurxinta oo kale u bixinaya qurxinta icon haddaa saaraysa icon u samey tusaale kana ugu dhigay okay qurxinta hadda waa sameeyey waxaa rabaa inaa hoos hoos galaan kuwo kan oo kale inaa kusoo darsa fiel color inaa kusoo daraa rabaa aada leeyahay font colorka aada leeyahay font sizeka aad waa kana intaasa kusoo darsaday group kale haddii u baahan tahay meeshana raad kale leedahay add new tab add new group waa kan raad kale ugu dul leh rename ama artaawo kadib waxaad ku qoreysaa magaca u bixinaysa tusaale ahaan waxaan ku bixinayaa farta icon u bixi okay dheh halkan kasoo bilaa oo kale aad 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 kadib okay dheh tusaale hadda fiir homa jooga markaa balowi ku dhufto taab waxa uu leeyahay labadan gruub uu leeyahay qurxinta iyo farta waa kan waxyaaba badanaa isticmaasho ayaa meel iskugu keenaya marka oo markasta meelaan kareaad inta kareaas dhegeystaababkan waxyaaba badan aad ka isticmaasho meel iskugu keensataa sidoo kale qaabka loo qarinayo file ku dhufinaysaa optionsa ku dhufine customize ribbon waa kana qarinta oo kale jack ay ka qaadaysa keliya waa kana okay leedahay waa u qarsoon yahay hadeer file ku dhufinaysaa options haddii aad soo muujinaysidna jaga aad saaraysa keliya haddii dalad garanaysidna oo remove aad ku samaynaysid waad dooranaysaa kadib remove ayaa leedahay hide waan ka baxnay dalid r groupsna waa ka baxay remove leeyahay waa kana waa ka saaray kadib okay dhahay waa kana hadda baalkii o dhan waa uu ka baxay waxaan filayaa haddeer inaad baratay qodobadan hortaada ka muuqdo casharkan waxaad ku baranaysaa editing data datada sida loo edit gareeyo
waxaad ka sii baranaysaa marka find and replace si wax loo raadiyo loogana bedelo, overwriting si wax loogu dulqaro, and editing cells-ka si loo edit gareeyo, editing formula and functions, functions si formula farqa u dhexeeyo iyo sida loo edit gareeyo, undo and redo kalaabo ama horay u soco, gadaali horay u soco, go to add ama raadi. Intaas ku baranaysaa. Waxaan ku bilaabaynaa find and replace qaabka wax loo raadiyo. Halkaas ku dhufanaysaa wadada dheer oo kale, halkaas ku dhufo, kadib find ku dhufo. Waa kan oo kusoo baxaya. Ama waxaad isticmaali kartaa shortcut-ka control F. Waa kan isla meesha ay joogtaa. Tusaale, waxaan rabaa xarafka waa inaan raadiyo. Find. Waa kan waa soo baxay. Halkaas fiiri. Find next. Waa kana. Find all haddii dhaho waxaa lagu soo saarayaa dhammaantooda meesha ay ku jiraan. Workbook waxa ay ku jiraan oo dhan lagu soo saarayaa. Waxaa ku xigo replace qaabkii wax loogu bedelayaa. Halkaas ku dhufo find replace. Waa kan oo kusoo baxay. Ama waxaa isticmaali kartaa shortcut-ka control H. Waa kan oo joogtaa. Ama adigoo find joogo halkaas ku dhufanaysaa replace. Waa isku mid. Tusaale ahaan, xarafka Y waxay ugu bedeshaa xarafka G ugu bedel. Kadib waxaa dhahday replace. Meesha aad joogto, tusaale ahaan halkan ii geey, replace dheh. Waa kana waa lagugu bedelay. Haddii dhammaantood u baahan tahayna, replace all ayaa leeyahay. Waxaa la bedelay 7. Wada G ayaa laga dhigay. Waa kana haddii aan ka laabanayna, control Z waa dhigi karaa, ama waxaa samayn kartaa inaa G kor mariso hoos ku qorto waaye. Find and replace waxaan ka baxay, overwriting si wax loogu dul qoraya. Halkaas tegaysaa hore oo soo baratay, kadibna waxa aad ku dul qoraysa oo kale, hadda Friday waaye, jimca ku qor. Waa kan oo ku dul qoray. Waa tirtirmaysaa. Editing markaa samaynaysidna double click ku siinaysaa. Meesha rabta tagi kartaa. Waa kan editingka saas loogu sameynayaa. Formula iyo functions. Formula iyo functions farqa u dhexeeya maxaa waaye? Tusaale ahaan, markaa u baahanahay inaan kuwan isku dardaro, waxaan isticmaalayaa marka hore functions isticmaalayaa. Waxaan ku dhufanayaa meesha rabo inaan isku dardaro, aan geynaya halkan gey, halkaana rabo jawaabtana ku qoro. Waxaan ku dhufanayaa autosum. Waa kan waa la isku dardaray, intera dhahay waa 288 waa la isku dardaray. Formula markaa isticmaalaysidna gacantaada ku qoraysaa. Tusaale ahaan, halkaana rabaa inaan jawaabta ku dhigo, waxaan ku qorayaa equal sum barakada fureysa 2 dhibic, ama intaa 2 dhibic gaarin meesha ka bilaabayso 2 dhibic iyo meesha geynayso, halkaana rabo inaan geeyo, kadib intara leeyahay. Waa kan 288. Ama mid mid aa u qoraysaa, waxaa leedahay equal sum meesha ka bilaabayso comma comma akasa koma koma f6 koma f7 f8 koma enter. Waa kan inaa mid mid u qorto ama inaa boobsiiso. Intaas waa samayn kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad soo jiido. Waxaa ku xigo undo and redo. Tusaale, hadda jawaaba meesha ayuu qorqoran, jawaabihii rabo inaad ka laabto. Waa kan ka laabasho, waxaa loo yaqaanaa undo. Waa kan waa ka laabtay. Jawaabtii rabo inaad soo celiyo, redo ayaa loo yaqaanaa horay u soco. Waa kan gadaal u soco, horay u soco. Undo kana loo yaqaanaa control Z waa isticmaali kartaa, iyo control Y. Tusaale ahaan, hadeer control Y leeyahay. Waa kan waa soo laabanayaa. Control Z
وكان واسكمت جوتو هذه حكرو في نساء هل كاس كرو فو جو تو وكان كدي بحارة دي سيتو سالحان بحارة با دي توانشان روا سالكا دي توانشان روا جو وكان دي توانشان لوغي ام شورت كتو حسيمال كرتا كنترول جي او كوسو بحايا waxa u baahan tahay oo kale waxa raba ee todoba raba okay halkan uu ku soo baxay aan filay inaad fahantay haddii marka tusaale ahaan formula aad u baahan tahay oo kale waxa ku dhufanaysa find go to special kidibna waxa u baahan tahay raadi tusaale ahaan formulas kale u baahanahay number stages logical errors haddii blank meelaha bana u baahan oo kale وكان أمرك واحد وبهن تاي كلية آيات هل كان كدور نيسا كدي بوكي راي وكان واحد هايلاد لغو ساري فورمولياش آي هايلاد لغو ساري وحان فيلا إنا تبرتي قضب دا مهتا دا كمغضو find and replace of writing editing cells editing formula and functions using undo and redo go to أشر كان واحد كبر نيسا formatting in excel قرحين تايات كبر نيسا وحابا كسابسين قرحين تاعت كبر نيسا فونتس قاب واحد كبر دون تا فونتس كلاو قرحيو الاجمن تيغا قاب كا فرط لو جيف جيف ايو تاك تاك لو قديغو نمبر قاب كا نمبر دا لو مامولو ديت تاريخ قاب كا لو مامولو كارنسي على مدها لعاقا قاب كا لو قصدرسو انتا سا كبر نيسا وغارين واحد قالينا فونت فونتي ده وحكى بردونا انتان كو بلي قاب كي ووين لو ديها يا فرطة فرط مركة ووين عاد كده يسو وحد قاليسا هوم كدبنا هل كان عاد دور نيسا عم كنترول بي اس لقب نيسا وكان وا بلي ايتاليك جيف جيف قاب كي لو ديها يا هل كان عم حصلتها وكرتا كنترول اي waa jif jif marka ka qaysna isla markaas ku celinaysa kaliya waa ka qaaday waa kan waxa ku xigo underline qaabka hoosta laba xariiq ah waa kan haddii laba xariiq u baahan tahay halkaas ku dhufanaysa waa kan double underline haddii ka qaysna waa ku dhufanaysa kaliya waa ka qaaday underline kaliya haddii u baahan tahay waa kan ama waxa qaawu karta control u waxa ku xigo border halkan aad border saaraysa border ka u baahan tahay marka mid hoos la xariiqaya mis border ka down u baahan tahay all border isma u baahan tahay waa kan dhamaan border ka lagu saaray ama waxa dooratay tusaale ahaan halahaana dooratay border rata ina griso waa kan border lagu wad giri haddii ka qaadaysidna halkaas ku dhufo oo dooro no border waa ka soo qaaday background color background kan qaab kale bedelay color kiis halkaas aad ku rufinaysa color ka duba hantay aad halkan ka doornaysa tusaale ahaan mid kaana rabo inaan ka qaado background color ka inaan ka qaado rabo halkaas ku dhufanaya no fill ayaa leh waa kan ka qaaday hadii marka aan ku dhufto kan oo kale ka dhiginaya font color color qaab kale bedelaya waa kan meeshan aad ku sabaran tahay aad ku rufinaysa kalar ka duba hantay fartaad ka dhiginaysa oo kuwana farta abrka qaabka loo bedelaya waa kan halkaas ku dhufanaysa abrka duba hantay aad ku doornaysa ama waxa sameeyaysa halkan balas balas waa weynaysi waa kan halkaas ma kareenaysa aad kareysi waa kan hadduu xamuraysa 14 15 16 waa ka saalaatay law لكن هل كنت تدري سمرك فرت قاب كلو بدلايا هل كاسا قدو فنيسا فرت يدوبا هانتاي دور نيسا وكان اما هدي فرت اكور كتقانو هل كاسا قوريسا وحان روات سالهان تايمس نيو رومان روا كدب انتر ليوا بلاويسا كليا وحاكو حيو
alignmenti halka salaahan waxaan rabaa halkan ama leedor halaan ama leedor waxaan rabaa halkan ma halkan gabalo halaan si dor halaan oo kale rabaa waxaan ka dhigayaa alignmenti qaybtan loo yaqaan haddii waxaan ka baxay qaybtan fonts ka ka baxay alignmentigan ay rabaa asigana inaad fahanto qaybtan ugu horeeyso merge ay rahay waa kana merge and center marka ka qaadaysana waa ku dhufanaysa marka la ku celinaysa kaliya tusaale haddu qaybta ugu hooseysa ayuu yaalaa dhexda ayaa keenaya waa kana kor ayaa geynaya waa kan haddii aan wadahay dhankanna waa kan dhankan kalena waa kan dhexdana waa kan dhexdii geesigana waa kan dhexdaa jooga haddii marka xoogo dhankan aan wadaayo halkaas aa ku dhufanaya waa kan haddii dhankan wadaayan waa kan halkaas ka wadaya haddii farta tusaale ahaan dhexdaa keenay jiif jiifa ka rabaa halkaas ku dhufanaya waa kan a b c tegeste naqnisa halkaas ku dhufo korkor wad tegeste halkaas ku dhufo angal ahaan u samey mid kale san mid kale kan mid kale waa kana noocyada fara badan halkan ku jiro mid kartaa ka dhigi kartaa halkan jiifjiifa ka dhigtay marka asalkiisa aa ku celinaysidna halkaasa ku dhufanaysaa kadibna formaada ku dhufanaysaa halkan labara ku qoran ayaa waxaad ka dhigaysaa ewer kadib intara leedahay waa kana sidii hore ku laabanaysaa dhexdii gey tusaale ahaan ayadana waxaa qortay waa wax dheeraa qortay oo kale waxaa halkan ku qortay tusaale waxaan ahay oo kale qortay waxaan ahay arday boodharkan waa kula laabtay iyo kula gaartay marka halkan oo kale waxaan rabaa inaad is-hoos imaataa rabaa waxaan ku dhufanayaa rab tegesti waa kana waa is-hoos imaanaysaa qaybtan waa ka baxay alignmentiga waxaa ku xigo numbers numbariskan waa qaybtana loo yaqaanaa qaabkee loogu soo darsanayaa decimal ama qaabkee loogu soo darsanayaa ebero ama godod tusaale halkaana ku darsanaya fiiri dooro horta intaad u baahan tahay halahaasaa u baahanahay halkan uwad one decimal u darsatay laba decimal saddex decimal afar decimal ama afar eber saa ujeedi waa kana halkan oo kareynaysaa laba decimal waa kana halkaas ma kaa doodi kartaa maxaad dhigi kartaa right click kadib waxaad ku dhufanaysaa format cells waa kan intaan hore u soo baratay numbariska waa numbariski hadda waay alignmentiga waa midkan fontska waa qaybtan borderka waa qaybtan fiil labadan kalar waay backgroundka iyo farta kalarka meesha laga bedelaya waay protection ama swear marka ku xiriisid waay excelkaada hadda waxaan rabnaa qaybtan numbariska rabnaa numbarsa ku dhufanayaa waa kan meeqa decimaala ku darsanaysaa one decimal laba decimal halkaasa kaa kartaa tusaale ahaan laba decimaal rabo inaa u darsado oo kaa leeyahay waa kana ama waxaas la qabanaysaa si fudud u tagto control one ayaa taabanaysaa control one waa kana waa joogtaa numbarsa ku dhufanaysaa waa kan intay u baahan tahay aad ka dhiganaysaa okay deydka taariikhda see loo bedelayaa taariikhdaana raba asigana waa qabanaya halkan intaad u baahan tahay dooro control one taawo waa isla meesha hadeer qaybta waxaa ka dhigtay deydka waa ku dooran tahay deyd noocee rabta marka noocee ka dhiganaysaa waa kana tusaale ahaan midkaana ka dhiganayaa okay dhahay waa kan tobanikuda toban labada
وكنا هتاعت ربطيدنا هل كان تاكو رفوتو هتاعت كبدل كرتا لا تستويق هل كان واك بدل كرتا سلو كالي انتا اي دورتو عم حلانا تري صالحان كانا تري كان نوا تري كان كليسة بدل ايا هات كلا قدو اللي هاي وحن قلو فنها فورمات ساليس دي ذا جوكتا وحاك ديجان ايا منت كان اوكالا كدب اوكالا وحارب اكوان انا بوحي هل كان اقابنا ايا واسو جيدة يا كليا واكن طوان لو طوان سدا دون افر ايا اسبوحي نيس كارنسيا ايا نقلينا لعايا قابك علامات هلو اقصد درسنا ايا هل كان اقصد درسي كرتا سو كالا انتا دورتو الله سار وين دورتو كدب كنترول وان تابو اما رات كيل كدول لي فورمات ميشر تكسوغ لي نمبر اسكا ايان جوغا هادر وحا دورنا امركا كارنس وكان علامة دي دورنيس هل كان قدور علامة دي دوبه هنتاي هدي اتكا غايسين نانا دورنيس هاد علامة دورنا دورنا كدب اوكي اداي وكان علامة دوبه هنتاي ودورتي رات كيل كدول لي كدب فورمات سيريس هذا علامة دورة دورتي ديسمال كإبروكوية ديسمال إيقودر لو ديسمال إيقودر دي علامة دولار جراسي واكنا وحن في لها هدر إنا تفانتي فونت ألاجمنت نمبر ديت كارنس عشر كان وحد كبرة دونتا كاركترستيكس أوف سيل سيفوين كأولية هاي سيلكا سلك حوليه هاي شان سيفو تجستي قرال مركات قريس اوكله تسال اهان وحان قري عليا قري انتر مركان دو وحاو كبلاونايا بديكتا او كبلاونايا لمبرا قري تسال وحان قري افرتي اللي حقري انتر مركان دو بديح يو تغيا بولين وحلو قانا ترو ان فالس ترو ايان قري انتر داي لحظة يا مانسا فالس ايان قري انتر ده وكان لحظة يا مانسا واسكمت ايرور فورمولا فورمولا قلدنا يا جليسي سؤال اهان وحا قرتي ايجوال توان ايشان اوكالي هدي لو قيويو ايوير هاي لمتاي وكان ايرور نمبر واي سيجن وحا يمانيسا لحظة او حوغوها جيز وجروا مركا استامها وليا هاي كاركترسيكس او سيلك وكان تاقستيا وحو تاقايا ميديكتا يو تاقايا نمبرسكا بديها يا تاقايا بولينكا لحظة ايمانهن ايرو نمبر كانا وقوها لحظة ايه كسكيين وانتان كليا كاراتريسيكس اوف سيريس اشتركا واحد كبر نيسا سيل ريفرنس سيل ريفرنس محال لها ميغا لو قيبيا مدول بو قيح او تسالو اوكاين دولار ساين محوقة بتاع رانج ريفرنس محال لها ايو تسالو ينكودا هل كان قصاو جديد بدول بات ساليسا ايان كان دونا وقال كان اتكو برنيسا داو شو عم وهرين وحن برد دونا سيل ريفرنس سيل ريفرنس محالو يقانا سيل ريفرنس وحالو يقانا اما ادريس اما لوكيشن كا وليهي سيلكا تساعي هل كان هدي انكو نفتو كي تري ايان جوغا متكاس ايلو يقانا سيل ريفرنس سيكال هدي انو دوها ريفرنس محالو يقانا واكشيت اسمات اب اف سيلس واكشيت كوح او كوكوية هاي سيلس او كوكوية هاي دي سيلس كان بي ريفرنسد باي سبسيفيك رو فاليو انا ذا كولوم فاليو واح او ليهي سيلكستا روو يو كولوم كا قيمة او قونيا سادة تساليهان هل كان هدين اقول لفتو كي فور كي ده وحا تلماميسا كولوم كا تلماميسا لمبر كو حو تلماميا روغا يو تلماميا لو ياس قيم مركا لسكو دارو ايا واحي نقنا يان ريفرنس وحان فيلا انا تفهمتي ما يغلو قيمنا يا مركا تابس اوف ريفرنس وحلو قيمنا يا سيدح relative cell reference absolute cell reference mixed cell reference وحنكور مرينا relative cell reference
relative cell reference mahalla is one without dollar sign like C3 wa midka aanan ku jirin dollar sign qaadidiisa sida C3 oo kale ama waxaa lagu magacaabaa all cell address in excel are relative dhammaan cells ka excel ka waa relative waa malahan calaamad dollar mootan absolute cell reference mahalla is one with dollar sign to each letter or number wa midka ay wadato calaamada dollar ka حرف walbo iyo number walbo sida dollar sign a dollar sign 1 key for okay hadii u baahan tahay ina cell reference absolute cell reference kula karikto hasmeenaysa calaamada dollar ka hormarinaysa key qorinaysa kadib dollar ku xajinaysa number ka ku xajinaysa waxa la yaqaan absolute cell reference faahfaahinta aad ku fahmi doonta sida mixed cell reference mahalla mixed cell reference mahalla waxa uu ka kooban yahay relative cell ka iyo absolute cell ka ee la isku daraya wa contains one relative and one absolute sida waxa la mid yahay a1 oo kale waxa laga soo qaatay relative cell ka u taagan tahay calaamada dollar kan waxa u taagan tahay absolute cell u taagan tahay marka dollar a1 oo kale waxa loo yaqaan mixed ama a dollar 1 a dollar 1 waxa loo yaqaan mixed cell reference dollar sign ka marka muxuu qabtaa wuxuu joojiyaa stop the rows and columns numbers from changing when copied to other cells waxa uu joojiyaa rowga iyo column numbers ka inay isbedbedelaan marka aad koobeynayso cells ka cells kale aad ku koobeynayso si kale hadii aan u dhigo dollar sign waxa uu loo geliyaa rowga inuu number ka isbedbedelo iyo column ka aad baran doonto tusaalaha range reference waxa loo yaqaanaa represented by address the upper left and lower left cells separated with colon waxa loo yaqaan range reference een qaybta kore iyo qaybta ugu dambeysa marka la isku daro ayaa loo yaqaan range reference waxaan u dhaxeeyo colon laba dhibic aad u dhaxeeyso salaad baran doonta waxaan ka hormarinaa tusaalaha ugu horeeyo oo ah relative cell reference relative cell reference salaad salaad aan ashaa waxaan u qoran jadwal jadwalkan si fiican soo dhawey qaybtan waa product sheega product hawasha aan u qoran sheeyaas oo kale sida saliid sokor bur iyo wax lamid ah quantity inta number ay yihiin labaatan saliidda waay soddon afar sokore waay lixdan iyo sideed loor bure waay marka price qiimaha saddexda saliidda waxaa la gadayaa afar bar loor sokore waxaa la gadayaa $40 loor buraha waxaa la gadayaa $36 tusaale waay marka waxaa laga rabaa haddii labaatan saliidda imisa ayaa naqnaysaa halkii saliid waxaa laga gadayaa halkii saddexda saliidda afar bar waay labaatan xabo oo saddexle meeqa la gadayaa ina xisaabsa laga rabaa halkaas ku dhufinaysaa kadib waxaad qoraysaa equal am yusaawi saa u taqaanid halkaasna waa ku qori kartaa kadib waxaad dooranaysaa quantity-ga tusaale ahaan waxaad doortay quantity waxaan rabaa inaan soo saaro price-ka waxaa ku soo saarayaa ku darmiya ku dhuf miya ka jar miya aniga hadda waxaan kusoo saarayaa ku dhufo waxaad qoraysaa calaamadda ku dhufta waxaa isla qabanaysaa shift adig kadib waxaad dooranaysaa price-ka waa uu kuu dooran yahay inter ay leedahay waa kan waa $90 calaamadda dollarka haddii uu ku shaqaynaynin calaamadda dooro oo halkaas ku dhufo dollarka ama raadkeela ku dheh sida shalle aan soo baranaysay halkaana ku dhufinaysaa kadib format sales ku dhufinaysaa waa kan calaamada dollarka intaa lagu daraa decibel halkaas ka bedelaysaa sa xalay hore usoo baratay qaybtaana rabaa inaan xisaabi marka qaybta hadda waa xisaabisay qaadida double clear haddaan ku siiyo waa kan m6 lagu dhuftay n6
marka waxa raba ina kuwan aan xisaabiya raba igana qaabka u xisaabinaya marka aan isticmaalayo relative cell reference waa jiida kaliya waxa ku dhufanaya meesha aan meesha qaadida galiya ku dhufanaya kadib geeska eemanaya calaamada balas series naqaneysa qaybta ma balas weyn waa lama raw balas series marka isku bedesho waa kan marka saa jiideysa waa kana waa ku buuxsamay lor sokor ah sodon afar habo midkii afarta dollarada waxaa isku noqonaysa kun saddex boqol lixdan dollar lor burahan asigana lixdan sideed habo oo sodon lix lagada waa laba kun afar boqol afar sideed total xisaabi haddii lagu dhaho dhammaan meeqa lacag ah totalkun waa taqaanaa inta ku dhufinaysa autosom aad ku dhufinaysa waa kan halkan hadda waxaa noo qoran halkan hadda sida noo dooran waxaa loo yaqaanaa range reference waa meesha ugu hooseysa waa feeri range reference ee loo yaqaanaa midkan oo kale waxa uu isticmaalooy waa range reference kadib waxaa leeyahay colon u dhahays feeri 06 colon ama laba dhibic 08 kadib intera leedahay waa kana lacagaha uu ka baxayo kuwana saas oo kale waay halkan ku dhufo qaadida qor haddii kale equal sum bracket for dooro meeshaad ka bilaabayso laba dhibic meesha geynaysa dooro kadib inter waa kan sidoo kale kanna waa la mid halkan intaa ku dhufato aad samaynaysaa ama halkan ku dhufo kadib waxaa ku dhufanaysaa homeka joogtaa autosum kadib inter kaasa ka fudud mid gaar isticmaal tusaale kale oo ku saabsan relative cell halkanaa joogtaa qofkan wuxuu keenay soo weynay waxyar maadadan ayaa waxa uu keenay qofkan maadooyinka xisaab tarbiyo carabi ingiriish ayaa meeshan u yaalo imtixaanka nisilcaamka teramka natiijada uu keenay finalka natiijada uu keenay totalkeeda rabo inaa isku daro waxaa rabaa inaa xisaabiyo waxaa markaa samaynaya marka hore waa dooranayaa sidaana u dooranayaa halkaana ku qoraya markaa tusaale marka saan u doorato qoraalka hore ka bilaabaysaa tusaale ahaan igwalaa qoray kadib halkaana doorato calaamaddu waxaa xisaabi rabaa ku dar total waa micnaha waxa xisaabinaysa waa ku dar waay shiftee leedahay calaamadda balaas kadib ku dar waa intaas keliya marka inter mdhehays markaan waxaa la qabanaysaa control inter saddexdan god aan u buuxiy hal mar control intera leeyahay waa kan hal maraa buuxiyay waxaan filaya inaad fahantay waxaan u gudbayaa absolute cell reference absolute cell reference waa mid kaa wadato calaamadda dollarka xaraf walbo iyo lambar walbo tusaale midkaana rabaasiga inaa xisaabiyo subjectii xisaabta waa noo qoran tahay teramki waa noo xisaabin yahay finalkii totalki waa noo qoran yahay percentage qofka boqolkiiba meeqa uu keenay totalka waa haystaa percentage boqolkiiba qofka meeqa uu keenay tusaale halkaasa ku dhufinaya kadib waxaa qorayaa igwal lambarka rabta inaa xisaabiso dooro sagaashan waa ha rabaa totalkaa rabaa inaa xisaabiyo kadib waxaa loo qeybinayaa dividify leedahay u qeybi boqol u qeybi waa kan percentage sidaas waay intera leedahay calaamad percentage haddii ay kuu sabixi weysin sidii yeelaysa ama halkaasa ku dhufinaysaa okay hadda waa xisaabisay waxaa ku fiirinaynaa marka feeri relative cella ku fiirinaynaa waa jiidaynaa halkaana ku dhufinayaa calaamadda balaas series markaa isku bedesho waan jiidayaa waa kan waxa uu ku diiday waa kana waayo isma lahan relative cell oo loo yaqaanaa absolute cell waay isma lahan midkan waxaa lagaa rabaa inaad saxdo halkaana dhabel keli ku siinaysaa waa kana qaacidada meesha qoraalkaa joogtaa ama halkaasaa joogtaa meesha joog calaamadda dollar signka ayaad qoraysaa sia u qoraysaa waxaa isla qabanaysaa ay waxaa u taabanaysaa f4
هدي كو شغيسو F2 هدي كو شغيسو لبابة FN وحلقة بتاع F4 أم F2 حد بكم بيتر كاعد استماليسو أنا هدو حقبنا يا FN يو F4 وكان علامان دولار هالمرة لو يدقلي وحلو هربري لمبركا يو حرفكا أيالي هربري كدب انتر لياه وحقبنا يا مركا وأجيده وكان وصحنتها وحلو قانا أبسولوت سال ريفرنس وحكو حجينينا ميكسد سال ريفرنس ميكسد سال ريفرنس وحاواي لوضان على سكو داري واي ريلاتيف سال ريفرنس يو أبسولوت سال ريفرنس على سكو داري تسالة هالكا محانا أقرن مرتبكيشن تابل وحانا أقرن اسكو دوفشو جدول ايانا أقرن هل كان محانو قرن طوان لواتن صدن أفرتن كونتن أو لغرفتي كوب اللاوة سيدة أفرشن مدودن لغرفته هل كان دورنسا كدب حقوريسا إقوال أيان لياهاي كدب روانا ربا إنا كلفته علامات كلفشتة تاوانيسا شفت حدك كدب كولوم كاسيا كلفنيسا هذا روي كولوم كوقرتي كدب وحرعسينيسا FN تاونيسا أو حد جلنيسا F4 تاو مركل كوالي وكان علامة الدولار كا وأقول حجرتها هذا وحا نوهرن روجا نوهرن كوم كنو مهرن تصالة إنترنت تبان تاو سوجي وكان بس حنتها هلا تنتو لواتن أورفتو لواتن هلا تصدن أورفتو صدن أفرتن كنتم وأكسر هل كان قبو جيد هل كان سجيد فيري هل هدي لو هدي لواتن ودفتو لو هدي طوان ودفتو ولواتن ولو ده سحانتها لكن سدح فيري سدح طوان هدي ودفتو صدنا لغير روي اللي حدنا ماشي قرن وقال دينا مركا كولمك وقال دينا لكن روغة وعلى صحية سالي كنترول زيادة ليه مت كان هذا واسع هذه مت كان هربا دبل كل كسي علامة دواجوجتها قبل تقول ريستك كدب وحاتها بنسا كي هذا لو مرة واحد كان سدح مرة تها بنسا F N قبو كدب F four كو F four لو F four three وكان دولار كأنه كور مرة الربا هذا مرة والبحر في رنسا دولار كأنه هريا دولار كان وينه دحيا عاديد واسداس هل كاسك قرر رتادي قال انت رلا ذا مرة وكان عادين سيئة وصوم موجيسو وحاد دور نيسا فورمولا كلفو كدب شو فورمولا سالده يتوس يا غري وكان حد دوانو دور نيه هل مرا اسكو حريرين يا مركان اقوال طوان دورو علامة دولار دورو علامة دولار وأكبر مري كدب لاود افتلاه كولومكا علامة دولار جيلي FN F4 F4 فلو مر F4 متكالنا سدح مر F4 كدب انترلاه لكن هل كان قابو سان وجيد هل كان قابو سانو جيدارك وكنا ايوه صحن طبعا وكنا جدول كان سالو شقينا سيدي وحن فيليا هادر انت فانتي هلا تفسل ابسل السل مكسة السل قابك او شقيان حلق الاستماله ايوه ماشي الله استماله عشر كان وحد كبرني سأسبيك سلس speak sales محل لها speak sales وحال لها convert text to speech إنا أبدشو قرال كاغا ودهان إنا أبدشو عمين قرال كاغا لغو أخريو how to speak سيدان لو أخريا speak sales by rules إن رو أهان لو أخريو speak columns column أهان لو أخريو speak sales on inter مركا انتر دهادو إن لغو أخريو stop speak sales جوجيا أخرينتا
how to add and remove in Excel. سيدا لو صدر السنة يا إزبيك سيلسكا لوغونا سارا يا Excelكا. سيدا لو صدر السنة يا أكور مرينة وحاد مركا لو صدر السنة يا وحاد تيسا File Options كدي وحاد دورينسا Quick Access Toolbar Popular Command إسا هلكاس كو دورن هلكاس فور وحاد إكتا All Command هلكاس كرادي مركا حرفك ABC أو كالوريان هات سي أمريا سعسي ولي سعسي حرفك كفير نيسا كليا H I B Q R S لغاربا B Q R R أمريا S واسو غاري واكنا مركا واسو عير واكنا Speak Cells Speak Cells كنوفو كدرسو add واحد كلا كدرستا speak cells stop speak cells كدرسو سدو كلا speak cells by column كدرسو speak cells by row كدرسو speak cells on enter كدرسو وانتان كليا مركا لغا ساراين وصو غاري دون ان شاء الله اوكي ده هادير ساو جديد به هل كان ايا ربعين الي اخريو ام هل كان ارى ان لي اخري هل كان صدر يا speak cells وكان speak cells by rows speak cells by columns مركا جوجيناي هل كان سكو دفنيا وا جوكسي حدو حواي كولوم كليس واي هل كان سكو دفو او جيد مت كان سي ان كو بي هل كان يو دفو هل كان سي وجيد وكان وا كو بي مت كان قبو اسكن هو سو جيد halkaas ku dhufo hadu haraba speak cells by column in li akhri midkaas aad doornaya kadib okay leh waxana speak cells speak cells speak cells by rows waxan speak cells by columns saas la akhrinaya by columns speak cells by rows in halkaas ku dhufo oo waxa la akhrinaya marka speak akhriyo halkaas aadaya halkaas ku dhufo speak cells speak cells speak cells by rows speak cells speak cells by columns okay you just wakana by rows by column enter araba in li akhri halkana jooga marka enter aan dhaho in li akhri araba halkaas aad dooranay marka hore waa ii doorantahay had speak cells on enter kadibna enter ale speak cells on enter wakasa wal akhri halkaas ku dhufo speak cells by rows speak cells wakana qabka loo saaray marka adduha fandi qabku loo soo darsado loo isticmaalo qabku loo saarayn isla meesha tagaysa file options quick access toolbar waa kana marka speak cells remove kadib okay waa kana waa ka baxay waxaan filayaa haddii aad inaad fahantay speak cells 10 kan waxaad ku baraneysaa ku What is text to column? Waa maxay text to column in Excel marka la joogo? Labo. How many options to use text to column? Meeqa qaab aad loo isticmaalayaa text to column? And what are they? Maxay kala yihiin? Saddex. What is the difference between? Waa maxay farqiga u dhexeeya delimited and fixed width? Afar. How to use text to column? Sidee loo isticmaalayaa text to column adigoo keenaya tusaalooyin? Quiz aan ku diri doona waxa soo dhigaysaa group-ka WhatsApp-ka. Marka asalka dhamaado. Cool. What is text to column? Encore more text to column waxaa loo jeedaa. Text to column waxaa loo jeedaa is a method why that is used kaas oo loo isticmaalayo. Hey, in loo kala jaro different columns loo kala qaybiyo qoraalkaada waa. Adigu isticmaalaya qaar ka mid ah delimited ama any fixed of width. Labo. How many options to use text to column? Meeqa qaab loo isticmaalaa text to column marka isticmaalayso? Ana wada arday maxaa iskaliye? There are two options laba qaab jirto la isticmaalayo text column. Waxaan kala yihiin there are laba kala yihiin delimited iyo fixed width. Sadah, what is the difference between? Waa maxay farqiga u dhexeeya delimited iyo fixed width? Farqiga u dhexeeya maxaa waa? Delimited waxaa loo jeedaa A. Delimited is a character waa calaamado that is used calaamadaas oo loo isticmaalayo in lagu kala jaro column-kaada column-yada kala duwan line kala duwan loo kala qaybiyo. Adigoo isticmaalayo sida space-ka semicolon
comma under at and we have it sada tusaale fiiri magacaydan ayaa waxa loo kala qaybiyay first name iyo last name anoo isticmaal space b fixed width maxaa waa fixed width waxa waa filligaaga in la isku hagaajiyo waa fill are aligned in columns column la isku hagaajiyo with space adiga loo dhaxeysinayo each column fill fill kasto tusaale ahaan fiiri by harf in afirs harf kalabaad oo kale ama harf saddexaad oo kale in isku hagaajiso waa am si kala diin do limited waa automatic fixed width waa manual waa tusaale fiiri magacyadan ayaa waxa lagu kala shubay first name iyo last name first name ku fiiri waa laba harf waa kaliya waxa fiiri inaad fahantay su'aasha farad how to use text column sida loo isticmaalo text column sida loo isticmaalo code dooro columnka ama cellka aad u baahan tahay inaad kala jarto kadib dooro data tab kadib ka dooro text delimited ka door kadib negative kadib ka dooro delimited delimiter iska door sida space oo kale weeyna mid kadib negative kadibna destination is meesha dhigay dooro kadibna ka dooro finish ama haa isticmaalka tartanka alt plus a plus e ama practice ka iyo quiz ka waxaad ka socodonta muqaalkan waxaan soo kacsineynaa si baraatikadan u sameyno excel ka soo kacsineynaa waakan haddu waxaan soo kacayo excel excel kan hadda halkan waxaan u qoran name is magacayn u qoran magacayda marka mid walba waxa u dhaxeeyo soo jeedidba space u dhaxeeyo maxamed adam ibrahim adam space la isticmaalay marka waxaan rabaa kuwan inaan halkaas ku shubo highlight saaraysa adoo raad kale la qabanayo kadib waxa ku dhufanaysa data tab halkaan data ku qoran tahay aad ku dhufanaysa kadib waxaad ka dooranaysa text column waa kana halkaas ku dhufo kadib waxaan labadaas qayb u leeyahay delimited iyo fixed width delimited aan doorn kadib negative leeyahay space araba halkaas sax saar space inta aan isticmaal kartaa tab semicolon comma ada inta aan isku midway hal wada ay isticmaalaan oo ah delimited space hadda doortay kadib negative leeyahay halkaan waa tirtiraysa marka halkaan aad tirtiraysa kadib meesha dhig lahayd doornaysa halkaan aan ka doortay kadib waxa leedahay finish ama enter aad dhigi kartaa hadda waxa ka baxay qaybtaana ka baxay waxa u gudbaya qaybtan tusaale aan kale halaa saan u saaray waxaan ku dhufanayaa fiiri alt taabna adoo haga aadin alt taabo xarfka uu ku soo baxay waa kana waxaa soo baxay dhaatis waxa saaran a ku soo baxay a taabo xarfkan uu ku soo baxay tagaystigin maxaa waa e waa e taabo xarfaha ka soconaysa macnaha kuwan waxaa ka soconaysa harfa host ka hareeqin d host ka hareeqin waa noo dooranta hadeer negastin ana host ka hareeqin negastin ana taabineyna waa kana ada soo baahnay uu host ka hareeqin waa kana taabineyna waa qoreysa marka waa kasa waxaa qoreysa tusaale shift la qabaneysa kadibna seven leedahay waa kasa kadib enter leedahay halkaana tirtireysa halkaan waa dooran kartaa ama calaamadana ku dhufi kartaa calaamad kor ka aadeysa kadib halkaan dooro enter waa kasa wa intaas kaliya waa ka baxaya midkan anda waxaa ugu gudbayna at sidaas haylad u saartay atna waa la mid data ku dhufo text column kadib delimited aan doorn negative waa kan hadda waxa isticmaal rabnaa at isticmaal rabnaa hay halkaas tir at noqor kadib negative halkan dooro destination ka waa meesha aad dhigi lahayd doorn halkaas aad dooranaysaa halkaas aad dhigi rabaa kadib enter waa kasa halkaas waxa uu soo baxay limited qaybtan waxa waay fixed width haddu waxaa lii diray convert single column columnkan ayaa waxaa u bedelay u dhahay into multiple columns columni fara badan u bedelay u dhahay halaa saar data ku dhufo text column waa kana midkan waxa waay automatic waa asiga ayaa isbedelay laakiin fixed width adaa gacanta ku maamula meesha aad space u rabto adaa gishanaa fixed width aan ku dhuftay kadib negative ku dhufanaya waa kana hadda halkaas ka arki kartaa maxamed adam ibrahim adam waa kasa xaraf ka rabta inaad geliso oo kale tusaale laba xaraf ugu horeysa raba inaad geliyo laba xaraf hortooda ku dhufanaya waa kana markaan ka qaada xariiqadan waa ku dhufanaya laba mar waa kasa ka qaaday halkaan raba inaad geliyo sidoo kale waxaan raba labada xaraf ugu horeysa oo halkaan kan iga tir ebel kale ku sii labada xaraf ugu horeysa waa kasa waa geliyo kadib negast halka dhigaysa intaan kale waa iskulamid waay
كان ترتر بس دي لها صدر كدب نجستي وهكذا هكذا يهدر سدح كلمة كده جيم حرف لبلا بده حرف قوري سجري وأنا حرف أودن بيار جري وحن في الهدر إن أتفهمتي لبلا بقى هدي أتفهمتي مرك كشقي كون ترايت سكودي إن أتكشقي سكونفرت دي تاريخ ده حأوبد سعود هاي تجس أوبد الأدو استعمال عيو ها تجس تكلم أوبشن أدو استعمالها مدي هرقة صبرتي هاي استعمالين وأهي كلام كائنة كله فتو أرهات كله كده الله هذا كديبنا أدارته فورمات سلس كديبنا أتكلم تاريخ ده مدن أوكي لقيت أنا ده هيد كديب أوكي ده هذا وأكن هالتاريخ وهم كده وأكن صح قرار كاس مري مرك أنا مداس أم بهني كنترول زد عليها مداس مري وأكاربا هذا استعمالها دي صبر وحد صدق تمرك جروب كواتس أبكا صبر كسوقات قام كسبر لو قاعدة ويندو وحصل قوانيسة بلاس BRTSC مش قرنتها أو سكرين شو ده بيس هكذا ستاو حتي كلو حصل قبل كرتها and window shift S أصل تابنيزها كدي بحكوس وبحايو على مدى كروب كان كوس بيس هكذا كروب كان سمينيزها سلاس أكل أو بحنا أكله هكذا سأمل أو بحنا أنت هسا غربا سلاس أجري كدي منو حان دقيا يا كمبيوتر كأيان كوس بجريسنا ماشان أو بحنا وكنا هكذا سقولو فينيزها application كوكنا هلا غانا سناب انتول هل كاس كنوف نيسا كدي بحال هذا ماشى كسب قرني سافر هذا هاي مشير مشرت وادي كرتا هديك الكوب انت هذا مشرت دين كرتا واسكم بيت وحن في هذا رنات فانتي للليميتد يفكس دوليس تجلس تكلم انت يا هوسمات عشر كان وحكو برني سا كومنتس كومنتس وحلا غانا ان شيء افافهين كبحسو تسالي هام فيري marka aad meeshan oo kale tagto meelahan oo kale marka aad tagto waa lagu faahfaahinaya waxa ka hoos kaaga soo baxayo waa kana hoos waxa kaaga soo baxay sheegan wax uu yahay waxaas ayaa loo yaqaan comment qabke loo sameeynaa loo edit gareynaa loo tuuraya loo soo muujinaya ashirka antaas ku barneysa encore miro qabke loo soo gashanaayo insert qabke loo soo darsanaaya waxa loo soo darsanaaya in aad tagto review data ku jirnay waxa ugu dambeeyay review review ku dhufatay كدي بحالها هل كاسة كروفنيسا نيو كومنت هل كاسة دورنيسا واكن وكوسو بحي كل واحد وسوق قوانيا قف قراغة أي وكوسو قوانيا كدي بحاي سوق بتهدر بلوي هل كاس أي واحد كقرية سمركا كومنت تجاه كومنت يا مركو واحد عدينا يا سلكا وح كل حجران أي وعدينا يا صالحان وحام قري واتجابه وكاسة هل كاس مركا كل فتو وأقرصني هدير على مدى جدود أي سارة مركا هلك أقوله فتو أي سو موقنا يا كليا سو كله واحد اسمار كرتا شورت كات كا شيفت إف تو شيفت إف تو إنا حفظيو كم قصبين أو تجا يا هلكس كومنت يا أبي إيش جاي أكنا إنسرت كومنت حلو الجي ده مركا شيفت بلاس إف تو إسلقا وهلكس هلكس تورنيسا كده بحط إسلقا بنيسا شيفت إف تو أكنا mid kala ay soo qoray oo wax raw ku qori kara excel kimarka cusbay oo midka ka dambeeyay oo 365 excel ka waxa uu leeyahay notice ayaa lagu soo daray oo waa la update gareeyay laakiin midkan ma lahan okay hada qaabka loo soo darsanay waad fahantay qaabka loo edit gareynaya midkan raba in edit gareeyo waad ur tagaya kadib edit ku dhufanaya waa kan hadii wax ka bedelay ama hadii wax ku daraayo wakasa wide gray sidoo kale waxa isticmaal karta shortcut ka shift f2 halkaas joogta waxa taabanaysa shift f2 wakana cursor ku joogta waxa harta ku dar karta qaabka loo tooraya midkana raba inaad tooro halkaana dooranaya dalida leh wakas wa intaas kaliya midkana raba sidoo kale shortcut in isticmaal raba midkana dooranaya waxa taabanaysa shift f2 waxa uu ku soo baxay meesha waxa uu qor lahay escape taabanaysa kadib delete wa intaas mid kale soo dar safari mid kale rabaa inaad tuuro oo kale marka aan ku celiyo halkaana doornaysa shift f2 leedahay cursor ku uu shaqeynayaa fiir diyaar waxa uu yahay waxa uu qoro waxa doornaya marka escape doornaya cursor ku uu joogsanaya kadib delete ayaa leeyahay wakasa مت كان قصود درس مركب مت كله مت كان قصود درسه
متكان فدرسه وكان كوان هاد قرصون ودن انا سو مجاره دمانتودا هلكاس كو دفنايا بركه شو اول كومنتس وكان واسو مقدي اكو لو قرناي وكاسا شو وكان ادين كقاداي ادين ساراي وانت سكليا هدبا ان وحا كشقي كويسكي عشر كان او اها عشر كي سغالات تيجس تو كولم وكان كويس كان وحا كشقي هل ارتي سيفي عنو صحي وكان مركا انتو جروبك ارديك سيفي عنو صحي وامد كان محمد ديري هل كان اكا اغاهم بلينيا قاب كبر كل اوشقين يا كويس كان قاب كل اوشقين يا واقاد وفضوض هاي هذا هو استعمال تيجس تو كولم هل كان دورنيسا وحيلايا ساريسا سيدي هورو صبرتي كدب داتا كروفنيسا وحد كسي دورنيسا تيجس تو كولم كتب دفيني دانو دورن نيجس تلايا هاي وكان ماشا واحمد دورنيس مركا تابك ايكا قاديسا ساحدا كدب نيجس تلايا دا كليا هل كان ترتريسا ماشا ديجل هاد ايات شيجيسا هل كان روينا ديجو كدب فينيشا دا هاي وكان تاريخ دا عادي الامبرادا والوو بوحيي قابكاس ايا لو شقينا كويسكي شلي عشر كامركا كويسكي سوحاواي هاد تيجستيان ساوجد كومنتيان وحا ليهي باقرون اسيقا اوتوماتيكو ليهي مركو حكارة وانا سوسمي سو باقرون باقرون سوسمي او بلوي اوكالي هالكان وحياباها وحاد سوغلي ساسوير رو اما ادي نقشد دادكو حرنتها وانا باقرون او ليهي كارة ساوير ها هادو اما كالر ها هادو وانا باقرون سوسمي ساها كدب نحصو ليسا جروبكا واسبكا مقا عادان سرهاي قفكي مركا او بوند بطو مركا مقالة كنتو انقارنو ايا اوال مرين دوننا ان شاء الله اكو ما سنت داوشا داوتي مقال كان فضلا نوو داك اسابتا مقال كان نلايك سار اسابتا داكالو نقارسيسا ايا نوو فايسا اسابتا